iyadoo maalintii shalay ay ku beegnayd maalintii ololaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmada Qori Lugud iyo deegaanka Uudanle waxay soo bandhigeen cududooda taageeray u hayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani iyagoo muujiyay inay taageero mug iyo miisaan leh u hayaan xisbigaasi Waddani waxaana qurbajooga deegaankaasi oo goobjoog ahaa ay deegaanka Uudanle ka dhagax dhigeen mashaariic ay ka mid yihiin xanaano munaasibadihii kala duwanaa ee deegaanada ka dhacay ayaa waxa ka mid ah hadalladii laga soo jeediyay xisbiga tartamaya waxa weeye kulmiye iyo waday iyo haddaynu kulmiye dooranno isbeddel ma jiro waa mudokarod mudokarod weeyaan wax faa'iido ma soo wado baxad lama fadhiisto iyo wadada baytimaanka ah markay bacan tahay yaa reerka maar la isku beega isbeddelka cusub bay nuu soo baxnay codka soo siin bayna Waddani codkeena sawdiyaar lama nihin war waxaynu doonaynaasaa Waddani maaha Waddani ha noolaado isbeddel baynu doonaynaasaw maaha kulmiye inaynu bedelaa baynu doonaynaasaw maaha waa bedelaynaa kulmiye waxaynu dooranaynaa Waddani waxaynu taageeradeena iyo codkeenaba siinaynaa xisbiga Waddani war kulmiye wuu tagayay yaaru gaadhigu idinka tagira soo raaca war soo raaca gaadhigu taala idinka bixsanin intii dambe bannaane waxaan leeyahay walaalayga xisbiga kulmiye uga horreeya magaalada ee cidada ku horjooga dadka war dadka gaadhiga intii dambe bannaane soo saara weeyaan inaga cid haddaynu hayso imanka degaankan reer badan baa dega dee waxa weeye lix reer baa dega waxa weeye wax cid ku kooban maaha wax qof xareysan maaha waxa weeye wax bac lagu qaadi kara maaha waxa weeye qof walba mabdiisa iyo fikirkiisa u dhimanaya halkuu jecel yahay war cidna la qasbi maayo xisbigan waxaan ku dooranay barnaamijkiisa oo ah inuu shaqo abuur sameeyo inuu maxay ahay tooy tacliinta kor u qaado inuu maxay ahay tooy sameeyo waxa loo yaqaan mashaariicda horumarineed inuu sameeyo cadaaladda inuu wax ka qabto cadaaladda waad garanaysaan dalka isbeddel baa ka soconaya dadka iyagii baa tihiin inaannu idiin sahan tagno wixii aanu islaano dadka dantooda ku jirta aanu idiin sheegno haddii aana dhegaysan weydaan aanu idinku ashkitaynaan doorayna waxaanu ka codsanaynaa xisbiga Waddani waanu u tagnay deegaankanaanu ka soo jeednay dad nin walba iska ladan yahay wixiisa haystaanu ahayn waxaanu garannay in ninkaa hayinka ee cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ee dad iskuwad kale ee odayga ah ee aadka iyo aadka ninka u wanaagsana in waxaanu aragnay inuu ku haboon yahay inuu madaxweyne noqdo dareenkaanu sidnaa waxa weeye reer Uudanle anaga waxaanu garanaa reer Uudanle Waddani ma kala qaybiya dadka reer Hebelow gal xisbigan aad ku jirtaa ma yidhaahdo cod waxaanu ka rabnaa reer Uudanle anagu waxaanu waxtar u sidnaayo ka doonaynaayo haddii ilaahay nagu gooleeya aan u samaynaynaana waa reer Uudanle niyad daacadaanu sidnaa wixii aanu qabanayna ku ka sheeganaanu sidnaa mahad Cali Goodir Star TV burco